labadii habeen ee u dambeeyay waxa xaafada ka mid ah magaalada Borama ka jirtay dhalinyaro kooxo u beesan oo dhac iyo rabshada ka geysanayay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Borama. Muuqaaladan waa dhibaatada ay geysteen kooxahani dhalinyarada ee hubaysnaa, waxaana dhalinyaradan ee hubaysan ee labadii habeen ee u dambeysay soo maray qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Borama ay argagax iyo cabsi ay geliyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada. Dhalinyaro fara badan ay magaalada si arxan darro ah ay magaalada ugu ula dhaqmaysay magaalada ay ula dhaqmayeen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaan la dhexe Axmed Maxamuud Guutaale oo la hadlay warfadeenka ayaa wuxuu faahfaahin dheeri ah ka bixiyay khasaaraha ay geysteen kooxahani dhalinyarada, sidoo kalena waxa uu fariin u diray cid kasta oo isku dayda in falal caynkana oo kale ay ka geystaan magaalada. Talay ilaa habeen hore xalay labada habeen u dambeeyey dhalinyarada magaalada qaybo ka midi dhibkii ay sameynayeen magaalada dhexeeda ay ka sameynayeen iyo xalayba in dhalinyaro fara badani ay magaalada si arxan darro ah ay magaalada ugu ula dhaqmaysay magaalada ay ula dhaqmayeen. Cidday ku soo baxaan hadday suuqa ta meeshay taa waxay ku soo baxaanba gacantay saarayaan. Kulli dhalinyaradaas laba kooxood bay isu haystaan joker iyo jariskaxoor. Waa laba kooxood dhalinyarada hayno hagaajiyee waalidiin baa daba socda, dadkii baa daba socda, naf kaleba lama hayadeen. Ku xumahay xalay habeen hore dhacdooyinka dhacdada dhacday ee waan aad baan ugu xumahay. Kulley tiradaan imika haynaa ilaa 40 baanu ku haynaa, iyo muxuu ahaa oo magaaladoodii ay waxay doonaan ka sameeyaan aanay u turin dadkii oo ay burburiyaan hantidii dhexdoodana ay istileen oo waxay ku soo bax baabuurtii cid allaali cid imika dhowr baa 4-5 baabuur baa imika yaala saldhiga bariga halkana wala guryaha ka daran dukaamo meherada waxa wey muraayadaha qaar ba muraayadaha dhagax wasan lagu dhufanaya oo laga dhex baxaya qaar intay albaabadii xoog ku jabiyeen bay muxuu ahaa. Annagu de kulle intii wixii taalkayaga aad baan u dadaalaynay, howlgalkana waanu wadaynaa haddii alla ka dhiga caawa habeen dambe waanu wadaynaa ilaa aanu gacanta ku wada dhigayno. Dee wixii falkaa geystay waan daba soconaa. Diidanay su-aashaadu ay sax tahay, way jirtaa inay mar horena dhacday, laakiin booliisku mar walba dee wuxuu u taagan yahay oo u foogan yahay, waanu u darbannahay wax ka qabashada hawshaas. Qabanaa annagu dee waanu waa la eedeeyaa, xeerlaanihii maxkamad baa la geeyaa, deena jeelka loo gudbiyaa, sii deyntana dee maxkamad baa ku shaqale annaga. Laakiin odhan mayno waa la sii daayaa, laakiin waxa weeyaan annaga waxa waajib nagu ah wixii fal geystay inaanu soo qabano. Ciidanka booliisku heegan buu hawsha u yahay, kamana aanan gaabin, isla markiiba waa lagu gurmaday. Laba gaari baa markiiba ku gurmaday, gaarigii heeganka iyo gaari kale oo diyaar ahaa oo muxuu ahaa ilaa 12 iyo barkii wareegayeen adii bay soo baxeen iyo barkii. Waa saddexdii marka falku dhacay, mayga rumaysanaysa saddexdii habeenimo ahayd oo marka lasoo qayliya ay dukaamada u daadinayeen. Bil markaa dhalinyarada intaa leega ilaa 40 haday go'aamo 35 ama 30 iyagoo ah ilaa muxuu ahaa ilaa 40 oo ciidanka u siriyeenayeen oo wixii 20 oo way soo qabteen saaka ilaa 20 bar saaka aanu ay gacanta ku dhigeen. Wixii maqan haday alka dhigo waa raadinayna ku dhow jiraa. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaaya telefishinka caalamiga Star TV, Borama.